salaaga ma qorsh badan oo isbaran in aan kala tagno waqtiga ugu yar abuu guriga igu sugaayo ilaahay ha ku sharafay nambarka ay ugu sharaf qofta nambarkeeda hadda helay walaashay waa inaa uu aara dana waxa galayna jawkii uu qorsh badan yes saahib qofti ee balan sanad hadda ii soo socota saahib gabnaana xumeenis iskara faaliya oo inuu ku soo laawto wax ii soo laawnaas malahan waleeshayna cid wax ka qaadi karta malahan sida raba u raaxaysana guri cilna waa abuubana ma joogo inaa saahibkii wacda hello habibi guriga abuub ma joogo cilaan dareemiya kaalimo habibi hayda san hada si dhaqso ku iimaana abuub inta u socota abaa waxa u socdaa wiilka shalay sharaftada ku dheere inaa walaashii sharaftada ku dheere xanuunka ana adareemso u dareemo abuu qofkaas qof isxaan lama kursoonideedu burburiyay baahideedu ka faa'iideysto guula ku rajeyna habibi ma tinna ku suugay soo socdo guri oo cilla ah labadeena diyaarsan jawi inaa saan ka bedelna ma fiicno jibi noocay jibi ana hadal ahayn ma jiro inkastoo jawida ay kala qorux badan yihiin haddana waxa galeenaa jawi kii uu qorux badnaa wariya gurigeyga maxaa ku keenay